kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Gra TV qodobada aad xilligani daawan doontaan waxaa ka mid ah dawladda Itoobiya oo samaysay warqad been abuur ah si ay ugu fadeexayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddaba maxay tahay warqadaasi wararkeena ayaad ku daawan doontaan gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe oo shaqooyinkii baarlamaanka u raray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Jubaland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday sirta ka dambaysa guusha ay Soomaaliya ka gaadhay kursiga golaha amniga ee qaramada midoobay farmaajo iyo Xasan Cali Qeyro dhankooda warka soo saaray kuna faanay inay iyagu ka dambeeyeen guushaasi dawladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka wada hadlay xaaladda amaan ee waddanka bixitaanka ciidanka midowga Afrika iyo dagaalka lagu jiro kooxda khawaarijta ah ee AS waxaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa golaha wasiirada ee dawladda Soomaaliya oo meel mariyay heshiis is-afgarad ah oo ay gashay dawladda qodobada soo faafaasan ayaan idin soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalihi raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal isku soo noqod habboon mar kale halkani waa Gra TV waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aan ku bilaabay saacadihii ugu dambeeyay waxaa la wareejinayay baraha bulshada warqad la sheegay inay dawladda Soomaaliya ku dalbanayso dhexdhexaadinta Itoobiya sababa la xiriira ciidankeeda ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya warqadani waxay sheegaysaa in dawladda Soomaaliya aysan diidanayn mabda ahaan ka qayb ahaanshiyaha Itoobiya ee hawlgalka midowga Afrika ee ATMIS xilli dhowaan dawladda Soomaaliya ay warbaahinta ka sheegtay go'aanka ka bixitaankooda dalka ciidamada Itoobiya taasoo ka hor yimid maamulka koonfur galbeed Soomaaliya haddaba sida ay ogaatay warbaahintu kadib baaritaan dheer oo ay ku samaysay warqadani la wareejinayo baraha bulshada waxaa loo ogaaday inay tahay mid been abuur ah isla markaana aan ka imaanin dhanka dawladda Soomaaliya taasoo ah propaganda ay soo dhoobtay Itoobiya mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda Soomaaliya oo ay xiriir la samaysay warbaahintu waxay xaqiijiyeen dhammaantoodba in warqadani aysan ka imaanin dhanka dawladda warqadaas meelaha la wareejinayo ma ahan gabi ahaanba mid saxa oo ka timid xafiisyada dawladda Soomaaliya ayay isku raaceen dhammaantoodba mas'uuliyiintii kala duwanaa ee arrintani ay warbaahintu wax ka weydiisay warqadani been abuurka ah oo la rumaysan yahay in ay samaysay Itoobiya si ay ugu dacaayadeyso madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana uga lumiso kalsoonida shacabka ayaa waxay tilmaamaysaa in dawladda Soomaaliya ay ka dalbanayso Tanzania in ay wada hadallo u furto Soomaaliya iyo Itoobiya si looga wada hadlo dib u eegis lagu sameeyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka oo muhiim u ah amniga Soomaaliya sida lagu yiri warqadani ay iska fogeysay dawladda federaalka ee Soomaaliya warqadani sida ka muuqata waxaa lagu baabuuninayaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya kuwaasoo aan waxba ka gelin dagaalka lagu jiro argagixisada laakiin mushaarkooda uu ku qaatay gudaha dalka waxaana ay tilmaamaysaa qayb ka mid ah warqadda in ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwa aad muhiim ugu ah amniga waddanka Soomaaliya haddii ay ka baxaanna ay dhalanayso xaalad khatar ah sida aad la socotaan waxaa xumaaday xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya
كدي مركي اي توبيا اي مامولكا سومالي لان كلا صحيح دين سيكا استباها هاتي دولة دو سوماليا ايا غرواغسان دور کا مهيم کا اي عيدما دا اي توبيا اي كولي يحين داقال كالوغولة جرو خواريتا ايا الويري ورقاد داني وريغا يسا براها بولشادا اي اي اسكافوغا يسا دولة دو سوماليا بانابور کانا كوتل مامتاي تنزانيا ايا هادا قدون او احا قلاحا نبادا ايا امان كميدوغ افريكا وانا سببتا ورقاداني دحري دالو قدال بداي اني دحري حادثي توبيا ايا سوماليا قار بدانو كميدا شعب کا سومالياد ايا اسكار رميستي ورقاداني مركي اي كواركين براها بلشدا اياغو او قاتاين مدحدو دو ايو على عاليان عيدان كي توبيا اي دالكا لغا ساريو حساها تيوحا امي كلو غيسين ياد دمان بشعب کا سوماليين ان دولة دا فدرال كويس كفو غيسي ورقاد دا سي واح لغانا اي سان كولاحين حرير کا مقدشي يا ديس أبابا ايا حد غوان كدي مركي دوان دولة دا سوماليا اي دالكا كعيريسي سفير كي دولة دا يتوبيا مختار محمد واري كدي مركي توبيا اي قادي تلابو ينستبتشوغه او حد قدوب كوا مدح بناني دا ايا ودا چيركو مدى سوماليين دولة دا سوماليا ايا خوري ميل اداق اسكاقا تاكتي حد قدوب كي توبيا ايا دو دوان شاكتي ان دالكا اي كبحيان عيدا مدى توبيا حيليو سعودو قرشاك لأو لغو دون ايو ان لغو سي ديري يهو لغالكا ميدوغا افريكا اي اتمس لكن لطاليها أمنiga قرانكي مدحوين حسن شيخ وحاو تلمامي إن عيدا مدى سي وقتiga ديرادka لسينا ياي سان قيبكا حين كوي توبيا أو أي دالكا كهو ليلي دونان حكومة دا يتوبيا يانا سيوين كغسو هورجي داها قرشاها دالكا لوغا سارا يو عيدا مدى يتوبيا يدو دربدي با سو تشكيل سيهو غاميها كونفور قلبيت أو كهور يميد قوان كي دولة دا شاگينا إن أي سان عيدا مدى يتوبيا كبحينين ديگانا دا كونفور قلبيت قدوميها بارلمان کا سوماليا شيق آدن محمد نور آدن مدوبي أيا قار كميدا شاقوين كي قولها شعب کا اووريچيي مغالا دا كسمايو اي عاصمة دا كوميلگار کا اي چوبالان وفديو هقامين اي قدوميها قولها شعب کا شيق آدن محمد نور آدن مدوبي ايا غاري مغالا دا كسمايو اي عاصمة دا كوميلگار کا اي چوبالان حالكا سو سي ديرن لوغو سو دوويي وفدگيسا قدوميها قولها شعب كواي وهليان قدوميه كحيغانكا كوباده قولها شعب كسعديا ياسين حاجي سمطر ايا حبنها قدiga جوكتا داها قولها شعب كا ايا وحا قروم كدو يوردها كسمايه كسو دوويي مدحوينها دولد قبليد كتوبالان احمد محمد اسلان احمد مدوبي قدوميها قولها وكيلة دا امامول كتوبالان وسير رأي حل ديبانو كاتر سان مامول قبليد كاسي وچيت كا قدومي آدن مدوبي ووطاقي مغالا دا كسمايو ايا لغو شاقاي انبا بحين تا قدiga جوكتا دا اي قولها شعب كا وحانا مغالا دا كسمايو كالعي دوناها كولامدا قدiga جوكتا دا اي قولها شعب كا او لغاها اللي دونا اجان داها جدول كا كال فردiga شناد اي قولها شعب كا بارلمان كا دولة دا قدiga جوكتا دا هي بارلمان كا ايا شقادو دا كودا يا مغالا دا كسمايو اي عاصمة دا كوميلگار كا هي چوبالان يدو خوري اي قدiga سي اوغو سوغنا يين كونا شقين يين مغالا دا مقدشة اي عاصمة دا دالكا الا ايو حد لما اوغا سببتا كانتاي ان حبنها سي قدiga قولها شعب كا اي كو شقيان مغالا دا كسمايو اي حارونتا كوميلگار كا هي چوبالان إياغا أو خوري أغو سوغنا مغالا دا عاصمة داها حالكا سواي كو تالو حارون تا بارلمان كا ودان كا فيلا هرغيسا واحقاق مدحوينها جمهورية دا فدرال كا سوماليا حسن شيق محمود أيا سيدي رنوسو دوويي إن سوماليا لو دورتي حبي نمادا غلاها أمان كا قرامدا مدوبي مدول لباس سانادو داها أو أي فردين أيسو مدحوين حسن ايا شيغي ان قوشن اي موچين اي سوخرو مركا
iyada dawladnimada dalkeena waxana uu tilmaamay qorshayaasha hagaya codka Soomaaliyeed ee guusha diblomaasiyadeed ee aynu gaarnay waxay ka turjumaysaa sida caalamku uga marqaati kacayo dadaalka iyo horumarka Soomaaliya gaar ahaan dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dalkayaga waa fursad aan uga faa'iideysan karno inaan ka qayb qaadano nabadgelyada iyo amaanka caalamka oo dhan ayuu sheegay madaxweyne Xasan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyay dhammaan dalalka xubnaha ka golaha amaanka kuwa gobolka iyo dhammaan qaramada taageeray arintaasi madaxweynuhu waxa uu xusay in tan ay tahay fursad qiimo leh oo horseedaysa in dalkeena uu kaalin muuqata ka qaato arrimaha amniga iyo nabadgelyada caalamka oo dhan Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn kaasoo ay ku matali doonto qaaradda Afrika kursigani ma jirin cid kula tartantay Soomaaliya waxayna ku gaartay galaangalkeeda dhanka diblomaasiyadda iyo juhdiga ay ku bixisay helitaanka kursigani muhiimka ee golaha amaanka qaramada midoobay dawladda Soomaaliya ayaa halgan dheer u soo gashay dhinaca kale waxaa ka hadlay guushani taariikhiga madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Qeyre kuwaasoo ku faanay in ay iyagu kaalinta ugu muhiimsan leeyihiin guushani madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre ayaa warka soo saaray guusha ay Soomaaliya ka gaartay kursiga golaha amaanka ee qaramada midoobay oo Soomaaliya ay 2025-2026 ku matali doonto qaaradda Afrika Farmaajo iyo Qeyre oo mid walba soo saaray qoraal gaar ah ayaa sheegay in guushani ay ka soo shaqeeyeen ka gadaal markii ay codsi ay ku dalbanayaan kursigani u direen golaha amaanka ee qaramada midoobay ugu horeyn Qeyre ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri waxaan ku faraxsanahay inuu guuleystay hayaankii iyo himiladii aan soo bilownay markii Oktoobar 2018 ay codsiga xubinimada gudbisatay xukuumaddii aan ra'iisul wasaaraha ka ahaa oo baadigoobka kursigani gelisay dadaalada diblomaasiyadeed si ay 22 sano kadib Soomaaliya xubin uga noqoto golaha amaanka ee qaramada midoobay Xasan Cali Qeyre oo fariin u diray madaxda sare ee qaranka ayaa ugu baaqay in aragti cad laga yeesho sidii looga mira dhalin lahaa fursadani taariikhiga ah lana xoojiyo xafiiskeena qaramada midoobay ee New York si uu dalku kaali firfircoon kaga qaato golaha amaanka ee qaramada midoobay dhankiisa madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlay guushani waxaana ugu horeyn uu hambalyo u diray shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed isagoo yiri tani waxay ku timid dadaaladii diblomaasiyadeed ee aanu soo bilownay sanadkii 2018 maantana uu guul taariikhi ah gaaray dalkeena qoraalka Farmaajo ayaa intaa ku jaray qaranka Soomaaliyeed oo ku guuleystay kursiga golaha amaanka ee qaramada midoobay oo ay ugu dambeysay sanadkii 1972 waxa ay dalkeena u tahay sumcad iyo guul taariikhi ah taasoo noo muuqatay markii aynu soo bilownay hadafkani Farmaajo oo wadaniyad ku dhiirigeliyay madaxda Soomaaliya ayaa yiri hadaf kasta oo qaran oo lagu raadiyo wadajir loogana shaqeeyo si daacadnimo iyo wadaniyad leh waxa xaqiiqaha inuu miro dhal noqonayo waana tan laga rabo in hoggaan kasta oo Soomaaliyeed uu ku shaqeeyo dhankiisa ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare ayaa ugu hambalyeeyay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed guusha laga gaaray kamid noqoshada in Soomaaliya ay xubin ka noqotay golaha amaanka ee qaramada midoobay Xamse ayaa ku tilmaamay tirada codadka ay heshay Soomaaliya guul kale oo taariikhi ah
way hanteen shacabka Soomaaliyeed isagoo inta raaciyay in talaabadani ay muujinayso sida ay dawladda Soomaaliya uga go'an tahay inay door muuqda ku yeelato masraxyada caalamka iyo wax ka qabashada caqabadaha iyo dhibaatooyinka amni ee ka taagan adduunka waxaana uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay inay ka shaqeyso horumarinta iyo sugidda nabadgelyada waxaana ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed in ay sii wadaan taageerada ay u hayaan qarankooda dagaal wakiilka qaramada midoobay iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaana kaga wada hadlay kulankooda xoojinta taageerada qaramada midoobay ee hay'adaha amniga dalka iyo bixitaanka ciidanka midowga Afrika ee ADMISO la qorsheynayo inay dalka ka tagaan dhamaadka sanadkan 2024 wasiirka iyo wakiilka ayaa si gaar ah kulankooda diirada ugu saaray muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado taageerada qaramada midoobay ee ku aadan dhinacyada amniga Muqdisho barnaamijka booliska wadajirka ah iyo guud ahaanba amniga Soomaaliya waxay sidoo kale ka wada hadleen dagaalka adag ee dawladda Soomaaliya ay haatan kula jirto kooxda khawaarijta ah ee AS kaas oo guulo muhiim ah ay ka gaadhay dawladdu tan iyo markii la soo bilaabay bartamaha sanadkii 2022 waa hagaag golaha wasiirada ee dawladda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyay dib u eegista xeer nidaamiyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo heshiis is-afgarad ah ee la xiriira iskaashiga siyaasadeed oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Norway sida uu gudoomiyaha shirkani waxaa shir gudoomiyay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddanka Saalax Axmed Jaamac waxana sidoo kale warbixin ku saabsan amniga dalka looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhiga mas'uuliyiinta labadaasi wasaaradood ayaa soo bandhigay warbixin la xiriira halka uu marayo dagaalka waddanka looga ciribtiray argagixisada sidoo kale golaha ayaa warbixin la xiriira safarro shaqo oo ay ku tageen dalka dibadiisa ka dhageystay wasaaradaha caafimaadka iyo daryeelka isgaarsiinta iyo tiknoolajiga wasiiradani ayaa intii uu socday kulanka soo bandhigay guulihii ay xaqiijiyeen safarradoodu sida lagu yiri qoraalka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay horumar dhanka iskaashiga dibadda sameynaysay waxayna dalal waaweyn la soo gashay heshiisyo muhiima iyo kuwo kale oo quseeyaha difaaca guud ee dalka wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa nabadgelyo.